Somaliland horo marto Isat meshan rabno Annanki dowladnimo Dabada hilinki laqad Hormood Hormood day duniga tahay Somaliland horo marto Isat meshan rabno Annanki dowladnimo Dabada hilinki laqad Hormood day duniga tahay haddaanay bulshada gobolka Togdheer gaar ahaan ururka nooleeye madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow haddaanay ururka nooleeye waxaan cood ka geysanaynaa soo dhawaynta madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne waxaan kugu soo dhawaynaa gacmo furan walaw soo halkeen hayeena la sidqay miyaan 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 hasaba alilay